بسم الله الرحمن الرحيم marka ugu horeeyso dadka deegaanka aqab duco maanta u nimid iyo masuuliyiinta sharafta leh halkan aan ku wada soconay dhamaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaan kadib waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo idinkuna hambalyeeyo sida sharafta leh qoriyihiina u soo qaadateen sida sharafta leh maartay qoriyihiina u soo qaadateen maartay iskaga iriideen nimankii qawaarijta al-shabaab oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maartay wanaag aad halkan ku joogtaan haddaan dowladiina hayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maartay gacanta furan oo nagu soo dhoweyseen waxaan idiin ballanqaadaynaa in aan maartay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul wax allaal waxaa dowladda ka rabtaanna ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa waana heli doontaan markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaanna ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakuleen ama garab inaad u noqotaan oo aad guud ahaan soomaaliya iyo guud ahaan reer hirshabeelle nimankan cadowgahona haysto in layska saaro inaan iskugu wada gurman doono aad iyo aad aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh